toon dawafoon dibada wareegaba markii aan ku doortaan dub si raaxadii galay inkastoon dawafoon dibada wareegaba markii aan ku doortaan dub si raaxadii galay dumar adiga kula midi sow ruuxdan ku diran dadka kama soo xulan miyay dunida joogaan dumar adiga kula midi sow ruuxdan ku diran dadka kama soo xulan naftayda dareen dhaba kugu daydayayso dartaan dheelmanayse haddaa diidilay shalay sow maan noqdeen dooban haweenka durbiden sacdiyaay sow maan noqdeen doob aan haweenka durbiden naftayda dareen dhaba kugu daydayayso dartaan dheelmanayse haddaa diidilay shalay sow maan noqdeen dooban haweenka durbiden sacdiyaay sow maan noqdeen doob aan haweenka haddii aan darajayn qalbigayga daaway sow dahabka maankaay cidna kumaan dayoobe haddii aan darajayn qalbigayga daaway sow dahabka maankaay cidna kumaan dayoobe riyon jiray adiga runtow diray oo nol ku daqay waxa doonto ogoli dubaqay riyon jiray adiga runtow diray oo nol ku daqay waxa doonto ogoli naftayda dareen dhaba kugu daydayayso dartaan dheelmanayse haddaa diidilay shalay sow maan noqdeen dooban haweenka durbiden sacdiyaay sow maan noqdeen doob aan haweenka naftayda dareen dhaba kugu daydayayso dartaan dheelmanayse haddaa diidilay shalay sow maan noqdeen dooban haweenka durbiden sacdiyaay sow maan